allah u naxariistee marxuum saxarteed cumar caynaan oo ku noolaa deegaanka beeye qalloocan oo arabsiyo 6 kilomitir koonfur kaga beegana ayaa u dhintay dhaawac halis ah oo ka soo gaadhay awrkiisii kadib markii uu ka qaniinay hunguriga maalintii arbacadii. dhaawiciisa ayaa loola socday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaas oo qalliin loogu sameeyey, hadse yeeshee uu u geeriyooday dhaawicii ka soo gaadhay qaniinyada awrkaasi. allah u naxariistee marxuumka ayaa maanta lagu aasay xabaalaha ku yeela beeye qalloocan oo uu marxuumku deganaa. marxuum saxarteed cumar caynaan oo dadiisu ahay 70 sano jir ayaa ifka kaga tegay 5 habloodaa.